habeen wanaagsan dhigiisiyaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawiyeenana waxa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo sheegay in afgambigii shalay la isku dayay uu dhaawac weyn u geystay nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya walaha mid ugu musharaxiinta oo dalbaday in madaxweyne farmaajo si degdeg ah looga saaro filla Soomaaliya KNN oo ogaatay in aan xilkii laga qaadin taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya golaha wakiilada maamulka koonfur galbeed oo maanta xasaanadii ka xayuubiyay saddex xildhibaan oo dhaliilay madaxweyne lafta gareen heshiis laga gaaray dagaal dhowaan beelo walaalaha ku dhex maray duleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xubno cusub oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo raashka oo ka mamnuucay hay'ad ka shaqeysa xuquuqda aadanaha dalkaasi oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la habeen wanaagsan waa talaabo 4 soo galisa taariikhdan waxay ku beegan tahay 28 bisha December sanada 2022 warkaan oo dhan waxaa la diyaaray war soo saareena caawa Ahmed Maxamed Ibrahim maashaad Cabdiraxmaan Ahmed Gacal dhigisayal warkiyaasi oo faahfaahsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in afgambigii shalay la isku dayay uu dhaawac weyn u geystay nidaamka dowladnimada Soomaaliya magaalada Muqdisho ayuu maanta dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed kadib safar dibadda ah oo muddooyinkan dambe uu ku maqnaa hase yeeshee warbaahinta mar uu la hadlay ayaa wuxuu ku dheeraaday ka hadalka xiisadda shalay ka taagnid magaalada Muqdisho iyo xaaladda guud ee dalka madaxweyne Shariif ayaa sheegay in si sharci darro ah loo weeraray shalay xafiiska ra'iisul wasaaraha arintaana ay dhibaato gelisay hannaanka dowladnimada madaxweynaha mudaxweynkiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyay weli inuu ku howlan yahay burburinta qaanuunka dalka oo degsan nasiib darro wixii dhacay shalay waxay ahaayeen wax aad iyo aad loo xumaado ra'iisul wasaaraha loo xil saaray doorashooyinka inuu qabto in la isku dayo si sharci darro ah shaqada in looga qaado xafiiska laga xirto loo adeegsado awood ciidan waxay noqotay arrin aruntii aan la filaynin aad iyo aad u xun taas marka waxaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed meel joogan bay adduunka inaan aad iyo aad uga xunnahay ayna tahay tilaab aan sax ahayn ka waacatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee dowladnimada intaas markii aan ka gudbo marxaladda hadda la joogo waa marxalad aad xasaasi u ah u baahan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa Soomaalidaba inaan awoodeena isugu geyno dhammaystirka doorashooyinka lana saxo khaladaadka ka jira iyo mugdiga taas wada aan ahayn oo furan ma jirto wada kasta oo taas kasoo hartana waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato diyaarna uma aha dadka Soomaaliyeed inay mar kale galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig daata tilaabtii shalay dhacday waxaad garan kartiin waxa khalal dowladnimo ay dhalisay sanadkii la soo dhaafay hay'adaha dowladdu maalinta ka dambeysa waa sii wiiqmayeen laakiin maalinba maalinta ka dambeysa marka siyaasiyiintu ay qaadaan tilaabaan wanaagsanayn waxaa dhacay ciidamadu inay kala furmaan taasna waxa waaye hareer marka sharciga la hareer maray waxaan rabnaa dalkaanu inuu noqdo dal ku dhisan sharci dal ku dhisan doorasho xor ah oo xalaal ah dal ku dhisan cadaalad inuu noqdo taas ma aha mid laga tanaajuli karo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa laga dalbaday in aan loo adeegsan siyaasadda ayna ka fogaadaan in gacmaha dhiig ay la galaan sida uu sheegay madaxweyne Shariif ciidamada qalabka sida oo loo barbaariyay ama loo abaabiyay inay ka difaacaan dalka cadowga dadka Soomaalida ay difaacaan ay ka shaqeeyaan sareynta sharciga iyo cadaaladda inaan loo adeegsan siyaasad iyo dana gaara oo ay ku ekaadaan wixii loo aasaasay ilaaliyaan sharciga dhowraan sharciga iyo mabaadiida dowladnimada aysan ku milmin siyaasadda ciidan shacabkiisa la diriday waa ognaa meesha uu ku dambeynayo marka waxaan leenahay Soomaali haddana maanta waxaan khibrad u leenahay waa khalad siyaasi oo dhaca iyo ciidanka loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu dhibaatay shacabka meesha uu ku dambeynayo marka iyagana waxaan leenahay ilaaliya sharafka dadka Soomaaliyeed iyo karaamadooda iyo wixii aad u dhaarateen oo dhaxanta aad u jiifateen qoraxda aad u joogteen aad u dhaawacanteen saaxiibadiina ay u dhinteen ilaaliya oo ah inuu sareeyo sharciga amnigana la ilaaliyo waxaan ognahay xilliyadii la soo dhaafay ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasad aan loo adeegsanin wixii loo abuuray oo aheeday cadowga al-shabaab oo naafeeyey horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho iyadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaya in laga qaado shacabka Soomaalida inay adduunka ay ku deeqaan runtii waa nasiib darro in weli loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulmi in la hor istaago doorashooyinka
madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed gabagabada hadal jeedintiisii maanta wuxuu kaga dalbaday madaxda maamul goboleedada inay sii wadaan hawlaha doorashooyinka ee dalka. Waxaan rabnaa inaan soo jeedino in madaxda dowlad goboleedada iyo ra'iisul wasaaruhu ay dardar geliyaan arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka iyo mugdiyada jirana la saxo horana loo socdo. Madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen kalsooni, waxay ku siiyeen codkoodii, waana lagula shaqeeyay inti karaana. Doorashada hadda socota qaybigaad ka ahayd adaa hoggaaminayay oo soo saxiixday raalliyaad ku ahaaday, adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa, waxaad ku wareejisay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu inta aan ognahay wuxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xilsaartay oo doorashooyinka inuu hirgeliyo. Marka waxaan ku leenahay udaa ra'iisul wasaaraha shaqadiisa, ha ka faragelinin, xilligaaga waa dhammaaday. Dadka Soomaaliya iyadoo xilligaaga dhammaaday inay kula shaqeeyaan ay ka aamusaan ay goosteen, markaa ku darsanin inaa adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado. Maanta waxaa kuu bannaan waxaa waaye ra'iisul wasaaraha inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan. Golaha midooda musharaxiinta ayaa dalbaday in madaxweyne Farmaajo si degdeg ah loogu soo saaro Villa Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahin warkan. Golaha midooda musharaxiinta oo shalay si gala gaargaar ah uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee soo kortay ayaa galabta soo saaray war saxaafadeed ay ku wada dhan yihiin, ka oo ay ku dalbanayaan in maxkamad la hor keeno madaxweynaha mudaxweynihiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midooda musharaxiinta ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu isku dayay in ciidan uu ku qabsado hay'ado madani ah oo dastuuri ah. Qoraalka golaha midooda musharaxiinta ay soo saareen ayay sidoo kale waxay ku dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo, dacwadna lagu soo oogo madaxweyne Farmaajo iyo intii kale ee ku gacan siisay afgembigii dhicisoobay sida qoraalkooda ku xusan. Golaha midooda musharaxiinta ayaa dalbaday in madaxweynaha mudaxweynihiisa uu dhammaaday uu si degdeg ah u banneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan, iyaga oo la xusay inuu yahay musharax ka shaqeynaya danihiisa gaarka ah ee siyaasadeed. Ugu dambeyn, midooda musharaxiinta ayaa ugu mahadceliyey ra'iisul wasaare Roble sida uu ugu falceliyey afgembigii madaxweyne Farmaajo uu isku dayay, waa sida ay sheegeen, waxayna intaasi ku dareen inay diyaar u yihiin wada shaqeyntiisa isla markaana ay garab taagan yihiin. Shale subaxdii ayaa mar qura laga war helay ciidamo ka tirsan madaxtooyada kana amar qaata madaxweyne Farmaajo in muddo ay xannibeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiso kale ay ku shaqeynayeen qaar ka mid a golaha wasiirada. Waxa uuna ra'iisul wasaaraha uu sheegay inuu ahaa afgembi uu madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo inuu dalka kula wareego. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a bulshada ayaa si adag ugu falceliyay isku daygaas inkastoo Villa Soomaaliya ay beenisay. Mahadsaned Cali. Markana idaacadda kulmiyay magaalada Muqdisho ayaa ogaatay in Xasan Aadan Dhicis uu weli yahay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada. Xali warar aan ka soo xognay xubno saraakiil ay sheegeen in xilkii looga qaaday jahawarar amni oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Shal barqadii waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya tagay ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada, kuwaas oo diiday inuu ra'iisul wasaare Roble tago xafiiskiisa kadib markii la sheegay inuu amarkaasi bixiyey madaxweyne Farmaajo. Inkastoo markii dambe uu Maxamed Xuseen Roble tagay xafiiskiisa, balse warkan xaqiijinay ayaa ah in aan xilka laga qaadin taliyaha ciidanka ilaalada ee Villa Soomaaliya. Golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xasaanadii xildhibaanimo ka xayuubiyey saddex mudane oo aad u dhaliilay madaxweyne Lafta Gareena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cod gacantaaga xasaanada ugala laabtay saddex xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo baarlamaanku uu sheegay in xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku helay eedeemo dambi ka dhan ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kicin bulsho. Xildhibaanada xasaanada lagala laabtay ayaa ka mid ah xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdullaahi, xildhibaan Xasan Maxamed Guudo iyo xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Eeda loo soo jeediyey xildhibaanada xasaanada lagala laabtay ayaa waxaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka hor akhriyey xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Abukaate Sheekh Aadan Mukhtaar Shuuri, kaas oo sharaxaad ka bixiyey eedeymaha loo jeedinayo saddexda mudane ee xasaanada maanta lagala laabtay. Waxay sameeyeen falal ka soo horjeeda dowladnimada, waxay si toos ah u sameeyeen kicin bulsho, khalkhalgelin been abuur, waxay si sharci darro ah u isticmaaleen mas-uuliyadi saarnayd, waxay u bareereen sharafka iyo qiyamka iyo karaamadilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay bixiyeen xogta sirta arrimaha amniga deegaanka Koonfur Galbeed,
taasi oo sababi karta in cadawga dhiirigelin loo noqoto. Kulanka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ay soo xaadireen 63 mudane ayaa waxa codkii loo qaaday ee kalsooni kala laabashada saddexda xildhibaan ha ugu codeeyay 38 xubnood oo kamid ah 63 mudane ee baarlamaanka maanta xaadirtay, waxaana diiday 10 xubnood oo kamid ah baarlamaanka, halka 15 kalena ay ka aamuseen sida uu ku dhabaaqayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Fiqi. Dacwadda la soo jeediyey ee qaadista xasaanada saddexda xildhibaan oo la soo eedeeyay waxaa ogolaatay 38, 10 way diiday, 15 waa ka aamustay. Sidaas ayaa xasaanadii loogu qaaday saddexda xildhibaan ee la soo jeediyey. Xildhibaanada xasaanada lagala laabtay ee ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay dhaliilayeen maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona bishii Oktoobar 8-deedii la soo dhaafay ay eedeymo xoogan u jeediyeen gudoomiyaha degmada Baydhabo, kaasoo ay ku eedeeyeen musuqmaasuq uu ku sameeyey gargaar loogu talagalay dadka tabaaleysan ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo xirooyinka Barakaca ku yaala. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo. Heshiis ayaa laga gaaray dagaal dhowaan beelo walaalaha ku dhex maray duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Careys ayaa soo waramay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dib-u-heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ku guuleysatay in heshiis xabo joojin ay kala dhex dhigaan laba beelood oo walaalo ah oo in muddaha ku dagaalamayay deegaanka qabcan iyo waqooyiga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Heshiiska labadan beel ayaa yimid kadib markii wadahadallo muddo bil ah u socday oo ay garwadeen ka ayeen xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dib-u-heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii odayaasha dhaqanka labada beel ayaa soo dhaweeyey heshiiskan. Aslax baynu naaska noo keentay oo doonaysa dadka walaalaha ah oo dhiiggoodu isku baxayay muddo inay xal u helaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inta tabarteena inaannu xalkaas ilaa derbiga la socon. Horeyaan nabaddaas u qaadanay, ugaaskeenna noo qaaday heshiiskaas. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jaati Cismaan iyo wasiirka dib-u-heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur ayaa odayaasha dhaqanka ka codsaday inay dhaqan geliyaan nabadda ay qaateen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ama labadan reer inaan wax yar u sheego. Dagaalkii labaad ee adduunka wadahadal uu ku dhamaaday, wax inta bilowda iska soconaya ma jiraan. Haddiiba wuxuu dhammaanayaan qof kastuu inaad aakhiradaada u ama aad masaalixda caamka hubin ay jirta aad aado saasaa caqligu tilmaamaya. Qoladii uga dhex martay maaragtay tuulada Kabxalley ee waxaan leeyahay intii ka shaqaysay intii soo abaabushayba ilaahay waxa uga baryaa inuu maaragtay miisaanka xasanaadka u saaro dembidafka uga dhigo. Cabdinuur Cismaan Aadan Careys, warbaahinta Kulmiye, Baladweyn. Xubno cusub oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ay ku qabteen guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland doorashada 6 ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kursiga koowaad ee hoob 203 oo horey ay ugu fadhiday Sahra Xaaji Xuseen Cali ayaa waxaa ku tartamay Xamse Cabdi Barre oo ahaa gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka xilligii doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo musharax xildhibaan oo isaguna markaa kursigaasi ku tartamayay Maxamed Maxamuud, waxaana kursiga ku guuleystay Xamse Cabdi Barre oo helay 69 cod halka Axmed Maxamed Maxamuud uu helay 17 cod. Sida guddiga ay shaaciyeenna waxaa halaabay 15 cod. Kursiga labaad ee hoob 82 oo horey ay ugu fadhiday Xamza Sheekh Xuseen Culow ayaa waxaa maanta ku tartamay Cabdirashiid Ajire Qalinle oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada horeyna u soo noqday wasiirkii hore ee maaliyadda ee Jubbaland, waxaana kursigaasi ku guuleystay Cabdirashiid Ajire Qalinle isaga oo helay 75 cod halka musharaxa kale ee la tartamayay Siyaad Aadan Iile uu helay 20 cod, waxaana halaabay 4 cod oo keliya.
kursiga saddexaad ee hoob 217 ayaa waxa ku tartamay Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ku fadhiyay 4 sano ee la soo dhaafay iyo Maxamed Faarax Muhammad waxana kursiga ku guuleystay Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare kaas oo helay 71 cod musharrixii la tartamayay ee Maxamed Faarax Muhammad ayaa waxa uu helay 20 cod waxana halaabay 4 cod oo kaliya kursiga afraad ee hoob 108 ayaa waxa ku tartamay Maxamed Cali Umar Ananug oo 4 sano ee la soo dhaafay ku fadhiyay iyo Ibrahim Abdulle Ibrahim waxana kursiga ku soo baxay Maxamed Cali Umar Ananug isagoona helay 76 cod halka musharrixi kale ee la tartamay Ibrahim Abdulle Ibrahim oo isna helay 19 cod waxana halaabay 4 cod kursiga shanaad ee doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxa markaa ku tartamay wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee badda ee Soomaaliya Maryan Awes Jaamac iyo Zainab Cali Muganga waxana kursiga ku guuleystay wasiir Maryan Awes Jaamac oo 4 sano aynu ka soo dhaafnay kursigaasi ku fadhiday iyadoona heshay codad dhan 83 cod halka Zainab Cali Muganga ay heshay 17 cod iyadoo ay halaabeen 2 cod kursiga lixaad ee ugu dambeeyay doorashada maanta ayaa waxa kursiga hoob 134 ku tartami lahaa Sahra Jaamac Cali Qorsheel oo 4 sano ee la soo dhaafay ku fadhiday kursiga iyo Fartuun Ahmed Yusuf balse Fartuun ay tanaasushay waxana cod gacantaaga loogu codeeyay ugu guuleystay Sahra Jaamac Cali Qorsheel oo 20 sano aynu ka soo gudubnay kursigaasi ku fadhiday iyadoona heshay codad dhan oo gacantaag ah 97 cod sida marka uu sheegay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland Dr. Asiyad Maxamed Mursal Cabdulmajid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo dhageysiyaal warka fiinimo waxa kaga imaanaya shabakada wararka kulmiye markaan aqbaraadka dibadda maxkamadda sare ee Ruushka ayaa mamnuucday in dalkaasi ka shaqeeyo hay'adda u doodo xuquuqda aadanaha ee ugu da'da weyn ee Ruushka hay'addan ayaa ka shaqeysay dib u soo celinta xusuusta malaayiin qof oo aan waxba galabsan oo la dilay la xiray ama la silciyay xilligii Soofiyeedka maxkamadda ayaa ururkan ku tilmaamtay halis dadweyne iyadoo ku eedeysay in ay maalgeliso reer galbeedka looguna talagalay in lagu soo fago dambiyada Soofiyeedka halkii ay muujin lahaayeen waxqabadkoodii dhageysiyaal warka habeenimo waa naginta